midna todobaad iyo todoba u dambeysa ya midna todoba todoba u dambeysa saasan u maleeyna midna sagaash iyo saddex ila u dambeysa u maleeyna dimala waxa wax kasta malamiya malawa ma hubo taleefannadaadi ma kasiis taleefannadi waxa haysa CID haysa adigu ma xasuusataa ku yiri soo taleefan qof kasta oo taleefan isuu xasuusaa taleefan lambaradaas hadii aad rabto inaad ogaato nimanka CID waa taleefannada ninka magacaas la keenade way lambar ma tag markaas aad arkay aniga 70 iyo 4 sano jiray 70 iyo 70 iyo 4 waxay tahay 70 iyo 4 waxay tahay aad akoontoni 3 xiyaan qash intay taa tirada ma qan ki asaga hay mid kale isoo siis ki kala haysta waxaan ka rabaa waxaan ka hadlayo su'aasha aan ku weydiinay inaa fahamtaan rabaa inta aad su'aashayda ku saabsan inaa ka jawaabtan rabaa oo wax kale ka hadlin xaqiiqad deganta hadda hadda waxaan deganahay warshadda sigaarkii tarafa gadaajin xaqiiqad ku taala digmada ku taala ya digmada ku taala gaynid arur ma leedahay adiga maya xaaskaaga magaceed xawa abdiyallah حاوى عبد ميان ايان محي ايان محي كوتا محي سكتين ايان اديرا هو حاوى دش حقي جوكتا تين لي دكنت انا لما جوكتا انا حي حي غادر جوكتا ما لا سي دكنت انا وار ناق لا قبا الماج اوكي ادو telefoon kale leedahay ayaan u taqaana ya telefoon kale oo ayaan leedahay ma kasee adiga adeer waajira laakiin ma xasuusan ya waajira laakiin ma xasuusan kan buu xasuusatay kan kale lambar shan ah oo waxa jira oo baa jiro laakiin hadda ma sax ka waxa u dambeeyay ma taqaana lambarka shan tahana hadda waa la haystaaba ma qolada ma telefoonada laga haysto ku jira lambar karoon shan ahayn ma kasee maya aduu meeqa taleefana wadataa meeqa taleefana isticmaashaa markii la isoo xiray sida laba taleefana wad hay waka meeqa lambar aad leedahay adiga midna afar siima ay ugu jirtay midna hal siima ay ugu jirtay mid afar siima kugu jirta midna hal ha lambarrada noo kala sheeg adiga aad leedahay mid adaro haddu waa mid mustax ma haye inaan korka aqoon waayaan ka baqa may aqoonso taleefannada isticmaal jirtay muddo isticmaalaysa waa taqaanahay aqoonso isku day inaan aqoonso laban aqoon karaa laba saddexda kala ma aqoon karaa labada taqaanay sheeg shan sideed iyo toddoba sideed iyo kow lixdan kow waa qaabaa kow maxaa kale mid furaha laba furaha laba adeer maskaxdeydii guud maskax ma madaxa ka xanuunsan okay kan furiisa laba waa Soomaa yaab furu waa laba Soomaa furaha laba waa furaha laba waa sideed waa adii mid waa furaha saddex waa midna furaha laba waa midna furaha toddoba waa baalkii saddex waa asagara midna sagaashan iyo saddex u dambeysa mid sideed labaatan iyo laba u dambeysa midna waxa u dambeysay toddoba toddoba waxba iga maqan marka ma saxay mid lixdan iyo koob u dambeysay waa midka shanta ha midna toddoba iyo toddoba u dambeysay midna sagaash iyo saddex u dambeysay waa kan taleefanka akoonka ugu qoran oo kursud koob markii la bilaabay aan qaatay waay kaas waa qaan dib male waxaan akhriyay dhigayso mid lixdan iyo koob u dambeysay waa midka shanta oo caadiga ah oo leedahay ha ood xasuusato midna toddoba iyo toddoba u dambeysay ya midna toddoba toddoba u dambeysay saasaan u maleeyna midna sagaash iyo saddex inay u dambeysaa u maleeyna dimala waxa wax kasta malamiya malawa ma hubo taleefannadaadi ma kasiis taleefannadi waxa haysa CID haysa ma adigu ma xasuusataa ku yiri soo taleefan qof kasta oo taleefan isuu xasuusaa taleefkiisa qofan taleef inta dad meesha fadhiyeen waliba taleefkiisa xasuusataa adeer waan waxaan u sanahay
لمبرك حاس كذا أفرت ومودم بيسا. يا. لمبرك حاس كذا. أفرت ومودم بيسا. أفرت ومها. هذا مخوش يسمى. على حسين ساق والغدا سوما. ليسن كاغا متقانا يا ليسن كاغا لمبركيس متقان ما يعني يا ما حسوس لكن ليس ولا لا ليس ولا ها حلو كان متقانا والله ما قال سغالي توكي وحي غدعه 80 توكي مينا سو غدعه حلو لا سو صار وا غورم يا حلو او سو بخي ما حسوتا ما ليسن امر كورا غوساي مركي دولد لا ديساي ليسن ان قوساي وا ايغا دحاي حدانا ميد لباد ان قوساي كي لبادنا وا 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 ميد كا حدا وا ايغا دحاي ليسن كهره او 2014 iyo 2014 iyo 15 waxa ma qan ليسن ان قوسان اكونكي يغو قورو waxan ka raba meeqa ليسن la daadiga oo midna ka dhacay midna cusboonaysiis waa laba soo ma mid hore la heeday oo ka dhacay mid kala sameysato soomaa ha mid hore u lahayd waa cusboonaysiis wasaaradda gaadiidka ayaga qaadashay ki asaga hay mid kale isoo siis ki kala haysta waxaan ka rabaa waxaan ka hadlaayo su'aasha aan ku weydiinay inaa fahamtaan rabaa inta su'aashayda ku saabsan inaa ka jawaabtan rabaa oo wax kala ka hadlin leysin 2016kii aad sameysatay ma jira waa midka hadda aan haystoon ku sheegay kan hadda haystaa ma hadda ku shaqeyna لماذا تكون هناك شغيس هذي؟ أنا شغبة ما هي هاد؟ بقمودة تا؟ بقمودة أنا ها دلالة أنا استوريها. هاي. هي توكسي تك غير لو قال قدر إذا بحيان كدوبة مقالة. أنت إيه اللي جالس أستا؟ يا. أنت إيه اللي جالس أستا؟ أنت هي. أنت إيه اللي أت بقمودة هاي؟ والله لو تكون تمان اللي حسيسان بقمودة ولا قد إلا حتى بقمودة. آه ما شغيني. ما شغيني. ما حق لو قبتا. وحكى لهم قبطة مالك دايني لدك انت صور كان دانكو تسمى قوصة كرتا يا أب صور كان قوصة صور كان تسمى كان أني وا؟ أدي ميا؟ ها. لما بركز قاشي سد حضن بس أو هدايا أتشكتي. والله لما ردي أسفع أو جرويسي. فريس وحوك بلابنا متغنى. سد حين وحوك بلابنا عمره. لما برضه صدي أضربتينا دوقات. نمكسي أيدي واحد.
تلفون هذا أنك ما عاصل كير هذا واي لامبر متك مركز هذا أركي يسوع لامبر متك أنا تضابو إبر صدني كو سقاش يصير حمتك أنا ما حسوسته ما أقال هيدا مقعد فهذا مبرهش ما قال له هذا مقع كنا أولي غفرت يا مقع كنا فرت أنت نولد هل أصل هل بس فرت هل بس تفضح لها عن طرف وكل حمد فرنا على أبهاد وما سنتهي إفرش